unina way baahayna dad eele ah sadii jilib kumad ah walaal ah isku dhigo isku dhacaan ku eeyna maxamed xuseen inuu ka leeyahay eeluu goradaan walaalkan unin il dhalade way basin shayna daraadeedii way leeyahay gaajeelo gaajeel ma maxamed xuseen inuu nan eela samad biyay may leeyahay soo walban hayna iskoolan soo biyay digsi quraan soo biyay goob caafimaad soo biyay taas oo taa ka taagarsina ka dhawaayeen way ba kale siin sheegay geega hortaan abdullahi maxamed shiree liyere way siin sheegay helibaankii horeynii roogi beele ee roogi madinadooda uni dooranay ana dadkii markaasaydi walaa ku dooraday aha in uu sii ere eeylo eeylima ee kan uu sii aro bustoola ee imbasado hamar dhatee madatooy liroogo habad ee ka dhaw fadhiya deerti nafsada ay ku roor waan ani goob aafmad jeey ani dooraday walaalkay ahay eelisa tii jiriba ka dooranay geeg way fadaane geeg ma inay ka sabay inuu nadaad ku hadalna cadaaladda aftiintii aragnay sababtaas daraadee suxurnamee ka dooranay eelikiya fadaasa doortay tijaara walisaa sagira wa kabira salaad islaaga si ka salaam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaa aan koy warag lahayn maraag ee loo wiiday kee oo dhamaayay laakiin walaa yaro si gada taabade sagaalow may si dhiman warsaba may si dhiman adii us ari ee ilbay bay dhaw ee ilbay roog jafe roog dad sagaalow may si dhiman warsaba may si dhiman warsaba dhamin qabtaana warsaba dharka miska dhigle usii dharka iska dhiki oo ma ka dhigi laakiin usii dharka iska dhiki maraag aan usii dharka iska dhiki dadka intii isminaado la fadhe alhamdulillah warsamo walbada alhamdulillah ni tumadi walbada ka sabarni walbada alhamdulillah dulqaadni laakin tan min dulqaadaan bay dhaw eeyli buroob jafe roog ma ba ka sabaran tan laakin hadii uu saakan lagad hadii uu saakan lagad ak tawbi afiyana laakin hadii uu saanko tawbi ni wa arbaay ka kulume madde kale meesin laha ahmad maxamed xuseeno ahmad maxamed xuseeno madin leey idim ahmadin leey ali ibdilu khair mantango khair awasanga alhamdulillah ahmad xuseeno hasan aragal ara ali ilmu aragal yare ahmad xuseeno awoye hasan aragal ara ali ilmu aragal yare arag mantango mantango ali weedo weedo harag lawo laakiin mano dhoyd ai afligaad mano dhoyd ai afligaad mano dhoyd laakiin wal fadaw sidoo wal kala ag weydiisay ma intii walaalka aayo tolka aayo dhalinyada ay walaasoo to mamnuu way aduna warka waqti gaabaga aan soo warka waqti gaabaga aan furumi aduna falilahi alhamdu wal shukru awalan wa akhiran dairan wa balilan wa billahi tawfiq assalamu alaykum